wasiirka wasaaradda caafimaadka jamhuuriyadda Soomaaliya Dr. Salaban Ciise Axmed xaglo toosiye iyo wafdi uu hoggaaminayay ayaa si weyn loogu soo dhaweeyay gobolka Buu-Hoole gaar ahaan degmada Buu-Hoole. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Dr. Salaban Ciise Axmed xaglo toosiye iyo wafdigan uu hoggaaminayay ayaa dadweyne aad u tiro badan kaga hor yimaadeen duulaadka hore ee magaalada Buu-Hoole. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Dr. Salaban Ciise Axmed xaglo toosiye iyo wafdigan uu hoggaaminayay oo ay ka hor yimaadeen mas-uuliyiinta gobolka oo hoggaaminaya maayarka degmada Buu-Hoole iyo mas-uuliyiin kale iyo weliba magaalada Buu-Hoole, halkaas oo ay wasiirka wasaaradda caafimaadka Dr. Salaban Ciise Axmed xaglo toosiye iyo wafdigii uu hoggaaminayay ay soo mariyeen jidadka waaweyn ee magaalada Buu-Hoole. Wafdigan uu hoggaaminayay wasiirka wasaaradda caafimaadka Dr. Salaban Ciise Axmed xaglo toosiye ayaa socdaalkoodu ahaa mid ay kaga qayb galayaan caleemasaarka Cabdirasaaq Garaadsoofe oo dhowaan ka dhici doona magaalada Buu-Hoole. Wasiirka wasaaradda caafimaadka oo meel fagaaraha kala hadlay dadweynaha ku dhaqan magaalada Buu-Hoole ayaa waxaa ka mid ahaa hadaladiisii: waxaan aad iyo aad iyo aad idinkaga mahadcelinayaa sida sharafta leh, jalnimada leh, wanaagga leh noo soo dhaweyseen. Aad iyo aad iyo aad baan mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad iyo mar tobnaad ba idinkaga mahadcelinayaa soo dhaweynta wanaagsan ee aad nagu soo dhaweyseen magaalada. Sida bara saabka gobolku sheegay, waxaanu halkan u nimid caana shubka Garaad Cabdirasaaq Garaadsoofe. Soomaaliland haddaanu nahay xukuumaddeeda, raalli baanu ka nahay madashan, raalli baanu ka nahay caana shubkan, raalli baanu ka nahay inay dhacdo. Waanu soo dhaweynaynaa, waa taageersan nahay, sidaasaanan u nimid. Siyaasadu ma aanan iman, waa madal dhaqan wey, qofna ka yeeli mayno inuu siyaasad la yimaado. Waxaan intaa ku darayaa, marka xafladu dhammaato waxaan dalbayaa dhammaan siyaasiyiinta u imanaysa caana shubku inay dib ugu noqdaan meelaha ka yimaadeen. Dhanka kale, bare saafka gobolka Buu-Hoole ayaa isaguna u mahad celiyay dadweynihii soo dhaweeyay wafdigan iyo bulshadii ka qayb qaadatay soo dhaweynta wasiirka wasaaradda caafimaadka. Waxaa wafdigan hoggaaminaya wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliland Salaman Ciise Axmed kaaraad wada garanaysaan. Waxaan u dhimay caleemasaarka garaadka lagu boqraya magaalada Buu-Hoole, waxaan u nimi nabadgelyada iyo horumarka, waxaan u nimi watashiga uqaasha iyo waxgaradka. Waxaan halkan u soconnahay oo ugu wafdi ugu ballaadhan u hoggaaminaynaa oo xildhibaano badan ay ku jiraan oo nala socdaan, wufuud badan ay nala socdo, ismadii ay naga dambeeyaan. Aan hormuud u nahay anagu wasiirku na hoggaaminayo. Waa Nimcaan Axmed Dagaal, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland, Buu-Hoole.